waa wiil da'yar ah oo indhihiisa ay soo jiiteen gabdho badan oo Soomaali iyo ajaanib ah, gaar ahaan wadamada Carabta. Si aadna ayaana looga hadalhayay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay kadib markii maxkamad ay xukun ay ku riday. Wuxuu ahaa ruux baarinimadiisa aad loo ammaanay, xitaa caawin jiray waalidiintiisa iyo diriskaba. Maxaa ku qasbay in hooyo iyo gabadheeda uu dilo? Sidee ayaysa ciidamada ammaanka u soo qabteen? Macluumaadyadaasi iyo kuwa kale ayaan ku ogaan doonaa warbixinteena maanta. Ku soo dhawo Maracadde Show, fadlan like saar muuqaalka haddii aad ka heshay, kana dhiiba aragtidaada haddii aad jeclaan lahayd in warbixinada noocaani oo kale ah aan soo badinno. Mahadsanid. Wiilkani dhallinyarada ah waxaa lagu magacaabaa Cameron Herring, waxaa maxkamad ku taala dalka Maraykanka ay ku xukuntay 24 sano oo xabsi ah kadib markii la raacay xeerarka iyo sharciyada dalkaasi u yaala, iyada oo la eegay dembigii uu geystay wiilkani dhallinyarada ah. Xog kooban haddii aan ku ogaano, waxa uu dhashay 1999-kii. Wuxuu yaraantiisa ku noolaa gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Waxaa la dhashay hal wiil oo lagu magacaabo Treytan Herring. Hooyadii waxaa la sheegaa asal ahaan inay ka soo jeedo mid ka mid ah wadamada Carabta. Waxaa xitaa la sheegaa inay muslim ahayd, laakiin isaga waxaa la sheegaa inuu haysto diinta Kristanka, inkastoo aanan xaqiiqo rasmi ah loo haynin. Wiilkan wuxuu shil gaari uu ku dilay hooyo lagu magacaabo Jessica oo 24 jir ahayd, iyo gabadheeda oo caaliye lagu magacaabo oo 1 sano iyo bilooyin jirta. Kadib markii falkaasi uu geystayna waa la xukumay. Hadda gabdhihii Carabta iyo kuwii Soomaalida waxay leeyihiin ninka dilkan intaasi la geystay ee 2 qofood ifka dhaafiyay maxaa loo xukumay? Wuu qurux badan yahay, indhihiisa ayaa qurxoon, kuma wanaagsana in 24 sano lagu xukumay, iyo sheekooyin kaleba. Laakiin marka hore, inta aanan arrimahaasi aanan eegin iyo hadalhaynta Carabta, halkii lala safan lahaa sayga laga dilay hooyada iyo canugeeda oo lala saftay wiilkani dhallinyarada ah, bal marka hore aan ogaano sida uu shilkani u dhacay. Gaari ayuu watay Cameron markii shilkani uu galayay. Gaarigaasi uu watayna wuxuu ahaa hadiyad loo keenay kadib markii uu dhameeyay dugsigiisii sare. Subax subaxyada ka mid ah bishana ay tahay 23 May 2018, waxa uu yimid nin ay saaxiibo yihiin oo John lagu magacaabayay. Cameron 18 sano jir ayuu ahaa xilligaasi. Waxay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow. Subaxnimada qisadani ay dhacaysay, Cameron iyo walaalkii waxay doonayeen inay jiimka ay aadaan, laakiin waxaa yimid Cameron nin saaxiib la ahaa oo saaxiibo dhow weliba ay ahaayeen. Wuxuu isagana u watay gaari kale oo wuxuu yiri, maanta aan isku wada raacna jiimka. Kadibna Cameron iyo walaalkiis way ka aqbaleen oo gaarigii cusba ayay isla raaceen oo hadiyad ahaan loo keenay. Ruuxi kalena gaarigiisii ayuu watay. Kadib markii ay wadada in cabaara ay socdeen kadib, waxay go'aan ku gaareen in labadoodii ay tartamaan, oo weliba Cameron ayaa soo jeediyay inay tartamaan, waxaana lagu tartamayaa xawaaraha gaari wadida. Waxa ay maalintaasi ay sheegeen in midkii badiyaa hadiyad qaali ah la siin doono. Maalintaana xawaare speedka waxay gaarsiin ilaa 160 ilaa in ka badan 100. Wadadaasina speedka ama xawaaraha loogu talagalayna wuxuu ahaa 40 ilaa 60 oo keliya. Maadaama wadadan marar badan shilal ay kaga dhicin darteed, ayaan xawaaraha wadadaasi loo adeegsanayo gebi ahaanba loo yeeray, maadaama ay xaafadna ku dhex taalo dad badan ay adeegsadaan iyaga oo lugeynaya. Hooyada dhimatay ee Jessica lagu magacaabo ma aysan deganin gobolka falkani uu ka dhacay ee Florida, sababtoo ah waxay maalintaasi u timid casuumaad adeerkeed ay ka heshay oo deganaa Florida, halkaasoo u soo socotay. Markii gaarigoodii ay ka soo degeen, iyadii gabadheedii waxay go'aansadeen inay iska soo lugeeyaan, oo gabadheedii ayay gacanta ka qabsatay, waxaana ay ku socdeen wadada ay wiilashani ku tartamayeen, waa Cameron iyo saaxiibkii. Kadib waxaa dhacday John inuu hooyada iyo gabadheedii meel fog uu ka arko, maadaama xawaare weyn ay ku socdeen. Saaxiibkiis ma uusan awoodin inuu u sheego, kadibna baabuurkii John dhinac ayuu u leexiyey. Cameron isaga oo qabardaar ah wuxuu isiri saaxiibka waa uu leexday gaariga, ha ku dhifanin ee dhinaca kale u leexo. Kadibna wuxuu toos u aaday hooyadii iyo gabadheedii, kadibna halka ayay ka feeneen labadoodii waa ay dhaceen, meeshana shilkii aadka u xumaa ayaa ka dhacay. Weliba waxaa la sheegaa markii gaariga uu ku dhiftay hooyada iyo gabadheedaba ilaa ay 40 tallaabo, waa 40 tallaabo meel u jirto ayay ku dhaceen, sababtoo ah gaariga xawaare aad u sarreeya ayuu ku socday. Cameron gaariga speedka waa uu soo yareeyo ilaa 60 ayuu keenay, maadaama si kadis ay kaga soo horbixeen gabadhan iyo hooyadeed, laakiin wuxuu isku dayay inuu xakameeyo. Waa ay suurtagal weysay hooyada Jessica ee 24 sano jirka ahayd ee dhallinyarada ahaydna goobta ayay ku geeriyootay. Gabadhana markii dambe cisbitaal markii la geeyay kadib ayay geeriyootay gabadha caaliya oo 1 sano iyo bilooyin jirtay. Cameron saaxiibkiis iyo walaalkiiba saddexdoodii waa la xiray, laakiin markii dambe waxaa la sheegay dammaan ahaan Cameron in lagu soo daayay dhaqaale gaaraya ilaa iyo $60,000 Maraykanka ah. Maxaa dhacay kadib?
kadib waxaa dhacday in dadkii ku noolaa magaaladaas gabi ahaanba ay arrintan ay ka caroodaan oo ay banaanbaxyo waaweyn ay dhigaan sababtoo ah waxay yiraahdeen ma ahayn in damaanad lagu soo daayaa nin hooyo iyo gabadheedii gabi ahaanba ifka dhaafiyey cameron iyo walaalkiis waxay ahaayeen laba saaxiibo ah waxaa la sheegaa xataa inay ahaayeen owlaad aad baahri u ah oo caawin jiray faamilkooda ama qoyskooda deriskooda iyo sidoo kale dadka masaakiinta ah wiilkan maxkamad ayaa la soo taagay bishii abriil ee lasoo dhaafay 2020 waxaa lagu xukumay 24 sano oo xabsi ah saaxiibkii 6 sano ayaa lagu xukumay walaalkiina 2 sano oo xariga ayaa lagu xukumay xitaa waxaa la sheegay in cameron la daba socon doono ilaa iyo 15 sano markuu xabsiga ku jiro waxaana kadib la sheegay in la baari doono habdhaqankiisa hal qalad oo kale haddii uu galana ciqaab culus ayuu cameron mutaysan doonaa sida xeerka uu dhigayo ninkii gabadha qabay ee dhimatay waxa uu hore u dalbaday in cameron 30 ilaa 24 sano lagu xukumo laakiin 24 sano ayaa ku dhacday cameron waalidkiisii waxay ku doodeen in wiilkooda uu aad u yaraa waxaana inay shil ay ahaayeen oo wax ku talagalay aanay ahayn laakiin ay doonayaan inay raacfaan ay ka qaataan xukunka 24 sano jirka ah walow natiijada aan ilaa iminka ka soo baxda aan la ogeyn marka aan eegno waxyaabaha sheekadan ku hareereysan waxay tahay in gabdho badan oo carbeed ay aad ula safteen ninkana dilkaasi geystay baraha bulshadana aad loo hadalhayay kaliya iyagoo eegaya quruxdiisa iyo indhihiisa gabdho soomaaliyeed oo u muuqda inay ka caraysan yihiin sida wiilasha soomaaliyeed toddobaadkii hore ay u hadalhayeen fanaanada reer suudaan ee nadda ayaa dhankooda si weyn waxa ay ku soo hadal qaadayeen baraha bulshada sida ay uga xun yihiin falka ninkani loo geystay weliba waxa ay si jeesjees ahaan u lahaayeen maadaama wiilasha soomaaliyeed nadda ay naga dawadeen hadda waxaan haysanaa wiil qurux badan oo annaga hadalhayn karno waxa taa ka daran in gabdhihii carbeed oo idil ay xitaa hashtag ay u sameeyeen oo ay leeyihiin ninkan ha la sii daayo uma qalmi in 24 sano lagu xukumo wuu qurux badan yahay iyo arrimo kale oo dhowr ah marka maxay kula tahay adiga markaad xogtaani oo idil aad heshay xukunka dhacay iyo sida loo hadalhayaba macluumaadkani gaar ahaaneed oo aan keliya warbixintaas maanta aan ku eegayna waa naginta sida ayaad u aragtaa in macluumaadyada sidaan oo kale la hadalhay aan xoogo badan ka keenno iyo arrimo kale oo dhowr ah oo ku saabsan dhanka sirdoonka muuqaalada ay duubaan kaamirooyinka qarsoon iyo xoogaha sida gaar ahaaneed oo aan doonayn inaad macluumaadyo badan aad ku ogaataan qaybta hoose aragtidaada inoogu reeb haddii aad nala socotay bilow ilaa dhammaad sheekadan mahadsanid.